madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha Soomaaliya oo fadhii doona magaalada Washington. Daahir Xasan Carab oo ku qaabilay aqalka cad waxana kulan ay yeesheen ay kaga wada hadleen xoojinta cilaaqaadka labada dal iyadoo diirada la saaray arrimaha Soomaaliya ay horumarka ka sameeyayso. Wakaaladda wararka Soomaaliya waxay sheegtay in danjiruhu Biden uu gaarsiiyay fariin uu ka siday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynuhu ku cadeeyay sida ay uga go'an tahay in Soomaaliya aliya xiriir qoto dheer ay la yeelato Mareykanka. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya Mareykanka iyo Soomaaliya waxaa dib loo soo celiyay sanadkii 2013kii kadib markii uu dhamaaday nidaamkii ahaa ku meel gaarku. Waxana Xasan Sheekh Maxamuud lagu casuumay aqalka cad oo uu kula kulmay madaxweyne Barack Obama oo waqtigaasi xilka hayay. Intaasi wixii ka dambeeyay Mareykanku waxa waraaqaha aqoonsiga ka gudooma safiirada loo soo magacaabo Washington iyadoo Soomaaliya laga taageero dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga isla markaasina ay joogaan ciidamada Mareykanka oo ah tababarayaal farsamo. Waxaa kaloo diyaaradaha dagaalka ee Mareykanku qayb ay ka yihiin hawlgallada lagula dagaalamo kooxaha Islaamiyiinta. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilisteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121